السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ولله شرفت احترام كي كرامة بضنا أدبانيني سلامينا واختي هادو ناكسن نلول في عاني عافي ما تاما يعني دين رجيني إنا يكسور دوادا كنا الكينا عافي ماتكا إدريالك عافي ماتكا نلوشا مقالكا وحا ينكو سوقا دانينا أما ينكا قهال لينا قابكا اللو ضبيبو أما اللو دوويو أما لو حل يوم مشكلة دا لو يقانو بيبدو حد دك دكا أما لغو صوك أبصدو AGF كا أرين تاسي ندون اينا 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 وكا هادلو وديباطي تبادن كو صو الله لابتا وكا دعا دا بلشادة دحتيد وانا كو بلشادة نقار كامي دي اينا سو غارسيان حلي كاستا يا وقتي كاستا بقران لاي نغو صو قران قاب كلو حلين ايو مشكلة دا نمركين تبادن لحلين ايو أما إذا خاطر تيسكوكو تغاني لحاليو حال كيادو ما سي عصلا وما دي بان لكن قفك أيا لوغو باهن يهي وضاد أيا وضيقاد أو دختار كوكو ركمندر غرأيو أما او تلمامو او كو غار غرأيو انو راعو قف او سيدا يتايو فوليو او فرساد غاب كاوغو فايدست مركاس أيا حلال كان لغارا او لغسال غارا دبا دين كسور دوانو انت بضان سدح با بيسوا او سببا سدح با بيس كوا هي سببا دين اسكو شاقنو ووح لو يقانا استمولانسيغا يو ويكين باريغا يو lack of nutrition and lack of exercise ولبا قدب كوكو دان بايا لو مبادنا لبادا لو بادان يهي وا استمولانسيغا يو ويكين باريغا وا تشيركا او نينكو سوا آدو عاريو يعني هي هذين ودين عقله كيعنو ودرين كنيكة ومركز سعيدة حلقة أما وقتها أي كل كا كتيران أما إلا ما نروح يسكت تجان شعورتي صو حادري درين كي صورنا صو حادري دمن أت يان مركز نرفز كي درين وضياش يشير كي صورنا أيادو صو حادران أهين تاسو حاي كنتا إنه مركبة ما دام وفقس كيسي يدرين كيسي iyo wixii siba soo wada haadiraya si degdeg ah oo ay markaan neefsadii jirkiisu ay maskaxda ay u dirayaan fariimo iyo dambaalo farabadan ay u dirayaan taasi ay ku qasabto in markaa maskaxdu ay soo fasaxdo ama ay amar soo siiso hormoonadii si deynayay markaa biyaha dareenka ninkeenay fasaxaan way saaka ka yimaadaan waqtigii iyo goobtii waan la gaari xilligii iyo markaa ujeedkii loo lahaa ama qastigii laga lahaa waan la gaarin arintaas ayaa marka inta badan dhacda waxa marka loo sababeeyaa xagga hormoonada iyo dhinaca maskaxda iyo dhinaca neerfayaasha ayaa ka qayb qaata inay keenaan warinta ay abuuraan arinta labaad ee dhacda waa wiiki baray wax la yiraahdo inuu jirku u dabco oo jirku aad u dabco waxay do qaabku doonaba ha u dabco ama qofku muddo badan ha siigeysanayo oo siiga iyo waxyaabo noocaas in badan ha wado way ka qayb qaadataa in jirka aadka u dabcay ninku haysan waayo ama uu xajisan waayo dareeraha tarankiisa oo markaa qaban waayo maadaama uu jirku dabac badan iyo daciif badan uu sameeyay waxa kale xilliyada qaar iyadana ka qayb qaadan karta in uu ninku xagga xaaskiisa ama xaasaskiisa in socodkiisa aad u badiyo oo socodka oo aad kuugu bataa ogsoonow dabac jireed bay keentaa dabaca jireeda faraha badan ee dhacayaana waxa uu abuuraa in marka xaaladan markaad ku soo dhawaato ama marka aad kulankaasi u dhow yahay inay marka aad soo ay fasaxaan ama marka jirkii aanu isqabanaynin oo aanu iscelinaynin oo sidaa marka aad ku fasaxdo way kaga yimaadaa ninkii dareerihii taranka labada qodob ee ugu dambeeya inta badan kuwani common maaha ama la xal isku waafaqsan yahay maaha laakiin dhakhaatiirta qaar baa soo qaata waa nafaqada oo qofka ku yar ama wax loo yaqaan lack of nutrition qofka ninka ka jirta dhinaciisa yacni nafaqadiisi baan aad u badnay awooddiisii ninimadan aad u badnay jirka ayaa markaa wax badani ka maqan oo macdan leh oo vitamin leh oo markaas waxyaabihii jirka ugu baahnaa ee nutrients ki jirku u baahnaa ay qayb ka mid ah ay ka maqan yihiin waxa kale oo jirta dhinaca exercise ka ayaa isaguna ka qayb qaadan kara
inay markaas qofku aad ugu liito inuu socodkiisu liito inuu oradkiisu liito inuu jimicsigiisu liito in qofku hadduu aad fadhiid u ahaado waxay tilmaamayaan dhakhaatiirta qaar ka mid inay ka qayb qaadan karaan laakiin labada qodob ee ugu dambeeya laba inta badan aad loo soo qaata maaha labada sare ee jirku inuu dabco oo aad u dabco iyo inuu jirka stimulansiskiisu aad u badan yahay ayaa ka qayb qaadata oo keenta haddaba haddaynu arrintan ka nimaadno muuqaalka waxaaynu ku soo bandhigaynaa ama walaalaha mashkiladan iyo dhibtan ay haysato aynu ugu sheegaynaa saliid u fiican arrintaas saliidda waxaa la yidhaahdaa imbrol oil. Imbrol oilku waxay ka qayb qaadataa in ninku haddii uu mariyo meesha loo yaqaano lower abdominalka waa qaybta uurku jirta qaybteeda hoose ilaa intaa markaa suunka laga xidho eeriyadaas ayuu aada u marinayaa ilaa labada lugood ama labada bawdiyood ayuu raacinayaa arrintan saliiddaas waa saliid kulul oo diiran inta badan indomaarkadada iyo farmasiyada iyo goobaha caafimaadkaba waa laga helaa saliiddaasu maskaliska meeshaas iyo neerfisada eeriyadaa mara ayuu qofku ama ninku u marinayaa xilliga habeenkii marka inta uu saliiddan marsanayo waxa uu yarayn doonaa xidhiirka iyo inuu si toosa ugu tago xaaskiisa wakhti kasta waxa uu aada u dhimi doonaa muddada ay saliiddani socoto muddo bila ayuu wadayaa wuxuu aada u dhimi doonaa in xidhiirkii iyo isku socodkii iyo kulankii markaa xaasaskiisa inuu iska yareeyo waxa kale oo saliiddan iyaduna ay kuusii faa'iideynaysaa inay ka qayb qaadato marka koowaad maskaladaas iyo neefiska eeriyadaa mara iyo xididada goobaha mara ee markaa qaybta uu ku jirta qaybteeda hoose ayay diirinaysaa temberaturekeedu aada uma badna oo mid waxyeelaya markaa macdantii ninka maaha waa masaaj ahaan baa loo marinayaa das qofka awoodaa waxay qurux badan tahay inuu dhakhtar u mariyo ama qofka inuu dhakhtar u sheego qaabka uu marsanayo ayaa aada u fiican laakiin saliiddu waa saliid inta badan dadka la siiyo iyaga ayaa marsan kara eeriyadaas ayuu qofku marsanayaa laga soo bilaabo caloosha hoosteeda ilaa gundiga ilaa labada lugood iyo eeriyadaas ay iska qabsadaan ayuu sidaa ayar u marinayaa habeenkii buu iskaga seexanayaa subaxii marka uu soo kacana waxa uu kaga maydhan doonaa biyo diiran subaxii markuu soo kaco ayaa wuxuu kaga maydhanayaa biyo diiran biyaha diiranna waxay ka qayb qaadanayaan in sidoo kale jirku uu sameeyo wax loo yaqaano bilikitis oo ah inuu isqabto oo uu soo ururo oo contraction fiican maskalisku ay sameeyaan ayaa dhacaysa arrintaas ayuu aada u faa'iideeyaa ugu dambeyn waxaanu aada ugu sii adkaynaynaa walaalaha arrintani haddii aad saliiddan weydo saliidda haddii aanad heli karaynin saliiddaha kala duwan ee sida saliidda leeha coconutka ama aynu u naqaano qumbaha ayaad soo qaadanaysaa waa diirinaysaa dabka ayaad saaraysaa marka ay farku diiris noqoto ee ay diiran tahay ayaad iyadoo markaa aan ku gubaynin xoogaa diirimaada ayaa qaybta caloosha hoosteeda hoos ugu daadegi maysid waa qaybta maskalada caloosha eeriyadeeda mara ayaad ku masaajaysaa habeenkii ayaad ku sii masaajaysaa aayar gacanta adigu aan ku xoojinaynin ama marka aanaad ugu xoojinayn baa aayar qofku iska marsanayaa ninku uu marinayaa masaajka markaaad ku wato aad ku wato aad ku wato ayaad subaxii biyo diiranka ka meydhanaysaa muddo bila ayaad wadaysaa arrinta wa haddii aad saliidda aad weydo caagad yaroo cad bay ku jirtaa inta badan waa iyaduna kalarkeedu waa caddaan waa looshinka caruurta loo mariyo oo kale ayay muuqaal ahaan u eg tahay waana saliidaha inta badan sidoo kale waxaa loo yaqaanaa maskal oo oil for maskalisna waa la yidhaahdaa waa saliid aada u wanaagsan oo runtii tayadeeda iyo tamarteedu ay fiican tahay oo saliidda shaashada inoo saaran haddii kalena saliidahaasaa diirinaysaa waxaa kaloo kuu bannaan saliidda la yidhaahdo saliidda qumbaha ayaa iyadana diirin kartaa eni saliid kasta oo aan hay saliidda cuntada ayaa diirsan kartaa oo dabka inta saarata aad ku masaaji kartaa arrintani aad bay kuu caawinaysaa waxaa kaloo aada kuu caawinaya inaad hakad geliso hadday noqoto dhaqdhaqaaqa iyo xidhiidhka joogtada ee ku sameeyey jidhka dabaca faraha badan
اه اينو مركا هاداد حاساس بادان لياد هاي ناد مدو عاد تيركا يسكو عاليسو ميد آهات كو عاوين ايسا ينغون دون تارين تا سنو قاب دبيعي اي كو عاوين ايسا وحاكلو آهات كو عاوين دون هاداد بلو افيد اي وحيابان نو عاسا اما سيقي وحاس اللياد هاي ايناد آهات اسكا قا الاليسو واناد او دوانين وحاكلو كو عاوين دون ايناد تيركا آهات كا الاليسا ايناد مركا تاران كيسو اما معدان تادو اي دبا دو صوب بحضو ايناد هبين كي وحيابا سي داوتو ee waxyaabaha noocaas jirkaaga ay soo galaan ee markaad habeen kasta ay markaa riya ay wax kaaga yimaadaan arintan waad ka taxadari doontaa waad iska ilaalinaysa muddadan jirku masaajka ku jirto jirku inuu isqabto ayaa qurux badan oo markaa jirku iskaydsamo oo macdantiisi kaydiyo oo dareerihiisi kaydiyo oo hormoodi ay qaabki iyo jirku isisaxa ayaa loo baahan yahay inta hadaad samayso afadan iyo mushkiladta waad xalinaysa وانا كتول دلابسان دون تهدي لحي كردهو إنا هاس أيا ينكو سو أورورينا وحا فكري أفكاراد قبطان نوصو شيغا وحي تلاعد مركا ود باهنتينا نوصو شيغا إن شاء الله وإذا كسو جوابي دوناي في أمان الله والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.